xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ayaa xaflad ballaaran u qabtay dhalinyarada ururka gurmad oo ku soo biiray xisbigaasi. Ururkan ayaa ka dhisan xaafadaha Ibraahim Koodbuur iyo 26ka Juun, waxaana xafladdan ka soo qayb galay badiba dhalinyarada xaafadaha 26ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur. Sidoo kale xafladdani waxaa ka soo qayb galay badiba mas-uuliyiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid. Aadna waan idiin soo dhoweynayaa ururka gurmad iyo taageerayaasha xisbiga ee labada degmo Juun iyo Koodbuur. Run ahaantiina dadku mabaadiida ay ku midoobaan waxa ugu weyn inay iskugu yimaadaan xisbi iyo ururo. Halkaa markay marayso ururka gurmad wuxuu ka maarmi waayay inuu galo siyaasadda. Haddaba siyaasadda ay wajahooyin badan tahay, xaaladda waddanka ku jirana waa la arkaa. Cidda wax ka burburayaana horta waa dhalinyaro ee ma aha odayaasha dalka hoggaamiya. Sidaa daraaddeed, waxa muhiimaddu ay noqotay in dhalinyartu ay ku yeelato, ay go'aan ku yeelato miiska waddanka lagaga taliyo. Waxaana noo cuntubay inaan ku biirno xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid. Soo gurmadteen. Gurmadku waa kelmad wanaagsan, waa soo dheeraysan. Xisbigii dhalinyarada soo gurmadteen. Xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa xisbiga ugu dhalinyaro badan. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaad la wareegtaan. Waa xisbigiinnii, xisbiyada waa la kala leeyahay. Dhalinyaradu xisbigan ay leedahay u cid, idinkaana la wareegaya golihii dhexe soo gala, fulinta soo gala, ka mid ba haddaba way yihiin mustaqbalka dambe la shaqeeya xisbiga la wareega rag iyo gabdhaba. Haddaan ka horreeyo urur iyo gurmad, waa urur ka shaqeeya caasimadda Hargeysa, waxyaalo badan qabta taarfulaynta sidoo kale waxaan qabanaa arrimaha dadweynaha, waxaa u taqaanaa isha wax u qabso oo iminkaba halkan waxaa nala joogaa in yaro kooban dhammaantii intay kale waxay ku maqan yihiin qashinkii iyo nadaafaddii. Way marka haddaan u dhudo qodobka labaad ee sababtaan usoo biirnay xisbiga cud, qof kasta uu fahmi karaa sababtaan usoo biirnay, sababtoo qofna meel aanay dan ugu jirin, meel aanu ka aran muhiimaddiisa, meel aanu ka aran waxay sare u danaa ma tago. Xisbiga cud waxaan ka aranay inuu usoo jeedo dhalinyarada inuu yahay urur keliya aan wax la qaybsan karno, inuu yahay urur keliya yacni aan ku meel gaari karno himiladeeda hankayga. Inaad nagu soo biirteen ood noo timaadeen haddaad tihiin ururka gurmad, oo sidu Bilaal sheegay gurmad baan u baahnaynba, dalkooda gurmad buu u baahan yahay. Waxaa run ahaantii aan aad iyo aad mar labaad idinku mahadnaqayaa, iyadoo dee maalin shaqo ay tahay inaad wada timaadeen oo halkan aad ku garanaysaa dee qof waliba uu soo dadaalay ayaan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Haddaanu nahay xisbiga u cid, waxaan idinku ballan qaadaynaa in sidii madaxdii horeba sheegtay inaan si wanaagsan idin soo dhoweynayno, in aad ka mid noqotaan oo aan la kala lahayn kii shalay yimi, kii durraad yimi, iyo kan maanta jooga. Qatay diilo fara badan, waayo halka codka laga helaa waa dhalinyarada. Dhalinyaradu haddii ay maanta garatay inay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ay ka mid noqoto, waxay dhiirigeliyeen inay mustaqbalkooda u meel maraan. Run ahaantii dhalinyarta iyo haweenku waa halka keliya laga dhaqaaqo ee isbeddel keeni kara. Marka la eego dhalinyarta, waxaa ku dhacay tacadiyo badan, waa shaqo la'aan, waa tahriib iyo hawlo kaloo fara badan. Marka gurmad aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Horta waa aad baan ugu faraxsanay inaad ururka gurmad aad nagu soo biirtaan. Marka hore kusoo dhawaada oo gacmo furan kusoo dhawaada haddaad tihiin ururka gurmad, aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Soo u cid ma wada lihin. Ururka gurmad ayaa maanta shaacinaya inuu kusoo biiro xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u cid. Kulliisa ka muuqata xisbiga u cid magaciisa waxa weeji xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Dalkuna maanta wuxuu u baahan yahay cadaalad. Xaaladda dalku meel adag bay marasaa. Hadday tahay dhinaca maxaa u hurray miceeshada, sixir baran aad u daran baa jira. Dowladdeenna
شان سنو لا دورتي waxaa loo doortay in dadka iyo dalka ay hormar gaarsiiso laakiin xaqiiqatan waa arkaysa shidaalka miciishada kale halkii ugu sareysa abid dibarasa dalalka jaarka ay in la mid ma haddii dhinaca shidaalka tahay miciishada kale haday tahay sida Djibouti Ethiopia iyo Soomaaliya cidda kaliya ee dhibto ay ku dhacdaa waa hooyada cidda kaliya dhibaato ay ku dhacdaa waa hooyada cidda ilka isku qaadataana waa hooyada marka insha Allah biidmillaah ilaahay khayr baynu ka filayna ina ilaahay wuxuu inagu keenin laakiin digniinta iyo maanta wax garadka iyo aqoontuba inaga inagu jirta waliba khaas ahaan idinkaydu ku jirta naftu waxay ku nagaataa halkay nabadgelyo taalo ay cadaaladi taalo qabyaaladina aanay oolin marka xisbiga wuxuu qabyaalad male qolana male bari ilaa galbeed waa loo siman yahay dalka mareykanka wuxuu had iyo goorale xooga saara dhalinyarada jamhuuriyadda ku nool gaar ahaan dhalinyarada xisbiga wucud inuu ka taageero waxna la qabto horumarkooda waanan jecelnahay mar walba inaan horumarkooda ka shaqeyno dhalinyaradan oo ah mustaqbalkii maanta dalkan waxaan ku ogahay hal door fiican dhalinyaro fiican oo hawlqabad leh dal jacayl leh dalkooga jecel oo aad wax ugu qabta dalka waxaan idin ku soo dhaweynayaa xisbiga wucid waxaan idin leeyahay xisbiga wucid saad ugu soo biirteen aad baan u jecelahay inaan arko dhalinyaro saa u firfircoon oo xisbiga wucid ku soo biiraya waxaan idin leeyahay xisbiga wucid gacmo furan ku soo dhawaada waa xisbigii dhalinyarada aad baan idinku mahadcelinayaa gacmo furan ku soo dhawaada anigoo gobolkiiyo waxaan idin leeyahay juun iyo koodbuur iyo gobolkiiba ku soo dhawaada dhalinyaradiina qiimaha badan leh afka dhalinyarada ururka gurmad waxaan leeyahay xisbiga ucud haddaynu nahay dhalinyaradeena maanta deynaga waddankeena inagu inoo baahan yahay markaas waxaan leeyahay hadduu dalku burburo inagu inaga burburaya haddayn dhalinyarada nahay maanta hadduu dhismana inagu inoo dhismaya marka anigu waxaan leeyahay codkeenna iyo maxay haytay farteennaba inaynu xisbiga ucud ku doorano oo maanta inaga dalka ururka ucud ururka gurmad baan leeyahay ee xisbiga ucud maanta waxaan leeyahay aynu doorano inagu ku cantayna ku jira Rabila Axmed Diriye iyo Cabdiraxmaan Gaciiro Televisionka CBA magaalada Hargeysa.